maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee dawladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta mar kale dil toogasho waxa ay ku xukuntay ninkii dilay wasiirkii hore ee howlaha guud ee dawladda federaalka Soomaaliya Faadumo Sheekh Cabdullaahi ayaa warbixinta warkaana inoo sii faahfaahinaysa xukunkan dilka ah ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku riday Axmed Cabdullaahi Caydiid oo ahaa gacan ku dhiglihii ka dambeeyay dilkii wasiirkii howlaha guud iyo guyeynta ee xukuumadda Soomaaliya Allaha u naxariistay marxuum Abbas Cabdullaahi Siraaji ayaa ka dambeeyay markii uu racfaan ka qaatay xukun dil oo ay hore ugu riday maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya sareeyo guuto Liibaan Cali Yarow ayaa ku dhawaaqay xukunkan maxkamad sare ciidamada qalabka sida markay aragtay rafcaanka dable xooga Axmed Cabdullaahi Cabdi Caydiid 29 jir ah inna nadiifa Faarax Cabdi ku dhashay Galgaduud markay aragtay aayadda 178aad suuratul Baqara iyo qadabka 434aad lala aqiyo qadabka 19aad xaarka ciqaabta ciidamada qalabka sida oo lid ku ah dable xooga Axmed Cabdullaahi Cabdi Caydiid markay aragtay xukunka maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida ay ku xukuntay rafcaanlaha oo ah dil toogasho ah maxkamaddu markay aragtay qiraalka rafcaanlaha uu garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida ka hor bixiyay oo ahaa in uu laba xabad oo AK-47 ah ku riday gaari yar oo daba socday gaari qooqan ah uu saarnaa asaga uuna arkayay gaarigii yaraa oo ka baxay waddada kuna dhacay derbiga kadibna ay soo xireen ciidanka ilaalada madaxtooyada markay dhageysatay markhaatiyaashii la horkeenay maxkamadda marag furkii ay bixiyeen maxkamaddu waxa u caddaatay rafcaan le dable xooga Axmed Cabdullaahi Cabdi Caydiid in uu yahay dembiile galay dembigii lagu soo oogay maxkamadda sare ciidamada qalabka sida waxay ku racday xukunkii maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida horey ugu xukuntay dembiile gacan ku dhiigle dable xooga Axmed Cabdullaahi Cabdi Caydiid oo ahaa dil toogasho ah ahna qisaastii marxuum Abbas Cabdullaahi Sheekh Siraaji akis wasiirkii howlaha guud iyo dib u dhiska dawladda federaalka Soomaaliya wabillaahi tawfiiq Axmed Cabdullaahi Caydiid oo maxkamadda sare ciidamada qalabka sida ay ku xukuntay xukun dil ah ayaa horey uga tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya wuxuuna xilligii falka dilka ahi uu dhacay uu ilaalaha u ahaa hanti dhowrihii hore ee Soomaaliya oo xilkiisii ku waayay dilkii wasiirkii howlaha guud iyo guyeynta ee xukuumadda Soomaaliya Faadumo Sheekh Cabdullaahi Kalsan TV Muqdisho